Wasiirka horumarinta beeraha iyo xoolaha ee dalka Kenya, Mithii Kalinturi, ayaa sheegay in dawladda Kenya ay heshiis la gali doonto Soomaaliya, kaasi oo ku aadan dhoofinta qaadka mirooga loo yaqaano. Wasiirka beeraha iyo xoolaha Kenya ayaa sheegay in heshiiska la hirgelin doono ugu dambeyn 8 bisha May ee sanadkan 2024, isla markaana waqtigan uu socdo dhammaystirka qodobka heshiiskaasi uu ka kooban yahay. Isagoo xusay in ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in la xaqiijiyo waxa ugu yeedhay faa'iidooyinka dhaqaale ee joogtada ah iyo in la helo lana abuuro qaab sharci ah oo ku saabsan ganacsiga qaadka. Wasiir Linturi waxa uu xusay in dhaqaalaha ka soo xarooda qaadku uu yahay lafdhabarta dhaqaale ee degmada Meru, taasina ay wax weyn ka tari karta buu yidhi nolosha dad badan oo ku nool gobolkaasi. Wasiirkan oo hadalkan ka jeediyay dugsiga hoose dhexe ee Dameri oo ku yaala ismaamulka ee Gambe ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in dowladda Kenya ay diyaar u tahay inay si buuxda u taageerto danaha dhaqaale ee degmadaasi, iyaguna sidoo kale ay ilaashadaan sida markaasi warka lagu baahiyey wakaaladda wararka dowladda ee Kenya News Agency. Hadalkan wasiirka ayaan ilaa hadda waxaan jawaab ka bixin dowladda Soomaaliya oo aan ka hadal faahfaahinaan ka bixin heshiiskan waxa uu yahay. Waxaana uu ku soo aadayaa kadib markii dhawaan qaadka Kenya ee mirooga loo yaqaano loo fasaxay Soomaaliya kadib muddo badan oo uu hakad ku jiray. Xaj Fataax Red, Sub TV. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.